ما في قرقال أفزي تذكيدة كدب دوفان تتسونامي وحاية ترتين وحيالة كيميكات ما في الدغالة ودقم الدولة دواوين ما في سوى جرتي إن أفر بغلا سنة كبادان وحين مغال كينا ما تديرة كسارينا ما في ذي كوزا ألكن يو هلقن ميديا مقع يقنو أحمد محمد كسور دوادة دا وضيال مغال كينا ما انتا waxaa la aasaasay burcadan qarniyadii dhexe ka dib kala tagii ururka samurai waxaa loo yaqaanay brokamin waxay hab dhaqan xun kala kulmi jireen bulshada ay la noolaayeen heer la gaarsiin in loo diido in dad kale korkooda taabtaan waxaa lagu sameeyay takoor qarnigii 17aad iyadoo laga reeyay deegaamadoodii lana geeyay meel bulshada ka durugsan dabayaaqada qarnigii 17aad waxay imid jiil cusub oo jabiyay go'doonkii iyo takoorkiiba soona dhex galay dadkii laga dhex saaray shaqadii uu horeysay qabtayna waxay ahayd iibinta alaabta la soo xaday iyo furidda goobo lagu ciyaar khamaarka waxay waqti yar isu rogeen dad jabaan oo dhan laga yaqaan lagana xushmadeeyo ma xushmadii dhabta ahayd ee waa laga baqaa waxay dhigteen xeerar u gaar ah xeerarkaas oo suurtageliyay inay ku fidaan dalka gudihiisa waa maafiya muuqaal ee qoys ballaaran xagga isku xirnaanta iyo qadarinta xubnahooda sarsare iyagoo ula dhaqma sida aabayaashood oo kale xubnaha cusub waxaa lagu amraa inay jirkooda ku sharaxaan sawirro iyo qoraallo daahsoon oo ka tarjumaya haliyihii hore oo reer Jabaan ah mana muujiyaan ee waxay ku labistaan dhar qurxoon oo ay ku qarinayaan jirkooda xararka badan iyadoo ay muujiyaan keliya marka ay shirarka gelayaan si loo hubsado dadka isugu yimid shirka inay ka tirsan yihiin kooxda waxayna leeyihiin sumad ay kaga soconayaan dadka intiisa kale oo ah fariirada gacanta bidix oo go'an sababtuna waa xeerar ciqaabeed u yaalla qof kasta oo khaladka gala kooxdan isagoo qofku iska soo goynayo una geynayo hogaamiyaha sare waxayna astaan u leeyihiin hubka seefta samurai oo ah kooxda ay ka aasaasmeen kooxdan waxay ka kooban tahay ku dhawaad 20 qoys si waxa ugu caansan iyo mugashi gomi oo ah qoyska ugu faca weyn gaarayna tiradan 10,000 oo xubnood sidoo kale sumisi kai iyo nagawa kai marka la isku daro noqonaya 700 waxay qabtaan shaqooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin taxribinta daroogada iyo iibinta hubka waxayna isku dayaan inay ka dhigaan mid sharci ka ah jabaan iyo caalamka intiisa kale waa maafiyada kaliya ee u geystay shacabkeeda fal arxan darro ah haddana kamaysan labalabayn inay kaalmo u fidiso shacabkeeda kaalmooyinkaas waxaa ka mid ah sannadii 2011kii dhulgariirkii ka dhacay dalka Jabaan iyagoo u fidiyay gurmad ballaaran waxa ay gaarsiin 70 gaari oo xamuul ah oo sida dhar cunto iyo qalabka gurigaba sidoo kale waxay nadiifiyeen qaraxkii minkeed ka dhashay dhulgariirkii sidoo kale waxay kaalmooyin ka geysteen cudurkii dalalka safmareeyey ee COVID-19 kaalmooyinkaasi waxay kooxda ka dhigeen kuwa caan ka ah adduunweynaha oo dhan waxayna kasbadeen kalgacal iyo xushmad sidoo kale sumcad bulshada dhexdeeda ah waxaa hantideeda lagu qiyaasaa sanadkii in ku dhow $80 billion oo dollar halka xubnaheedu kor u dhaafayaan 100,000 oo qof guud ahaan intaas waa muuqaalkeeni maanta haddii uu ku qanciyo helaawin in la eg saarto hadlan ugu cusub tahayna subscribe mahadsanid daawadee